ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha haraadiga ku jira meelo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaraxyada. Waxa ay agab loogu talagalay arrintaasi ku wareejisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedkaasi. Wareejinta agabkan waxaa goobjoog ka ahaa hay'adda la dagaalanka haraadiga ku jira dhulka, waxaana dhinaca kale wareejinta agabkan barbar socday tababar loo soo xiray cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ka warbixiyey agabkan iyo tababarkii loo soo xiray cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda la dagaalanka qaraxyada waa uga mahadcelinaynaa tababarkii ay siiyeen qayb ka mid a qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la barahayay muddo qaabka loola dagaalamo qaraxyada. Waan uga mahadcelinaynaa 20-kaas qof oo 10 ka timid Garbaharey, 10 Kismaayo ahayd. Si fiican baan ula soconay xaaladooda. Markii dambena in qayb ka mid oo takhasus ah haddana la sii reebay, waxaan isleeyahay waxbarasho fiican bay qaateen. Cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkaas waan soo dhaweynaynaa, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa wakiilka UM oo mar walba nala shaqeeyo, u taagan howlaha ama dowlad goboleedka ama kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa AMISOM. Sanadkan 2020-ka inaan la nimaadno qorsho cusub oo aan ku sifaynaynaa argagixisada, kula dagaalamayno, ka xoreynayno meelaha ay haystaan si dadkeennu caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ganacsigooda uu u hagaago. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas inaan iska kaashanno si toos ana aan ula nimaadno maxaan ku dhaa qorsho dadka wax tari karo, dowladnimadana wax tari karo, maxaan ku dhahdaayey loogana kaaftoomi karo, maxaan ku dhahdaayey in mar walba ay isku dayaan argagixisadu in ay dhibaato noo geystaan. Marka taas inaan qorsho la nimaadno iskaashi ah. Cumar Guxuur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.